مدحوينها جمهوريه سومااليلان مدن موسى بيح عبدي ايا كرمير ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaana madaxweynuhu dhagax dhigay dhisme loo hirgelin doono waarka umulisooyinka iyo cudurrada dumarka ku dhaca lagu tacaali doono oo laga bineynayo xarunta guud ee isbitaalka Hargeysa kaas oo wax weyn ka tari doona adeegyada caafimaad ee isbitaalkani u bixiyo agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa Dr. Ahmed Umar Askar ayaa sharaxay ahmiyadda dhismahani uu ugu fadhiyo adeegyada caafimaad ee isbitaalkani u bixiyo maanta dhismaha aynu dhisayno sidoo ku qorsheysan yahay waxa noqonaya ilaa 60 sariirood inaynu gaarsiino dhismuhu shubuu noqonaya waxa rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa 6 qof meeshiiba waxa nadaafada iyo hygiene inay hagaagto in la maamuli karo saxmada iyo socodka dadka oo ay jiri doonto qayb reception ah waxa jiri jira xafiisyo ka tira badan inta aan maanta joogno aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa dhaqaalaha ku baxay waxa bixisay xukuumadda wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ku dheeraaday maraaxilka loo soo maray hirgelinta waardkan iyo waxtarka uu yeelan doono shacabiga isbitaalkan adeeg caafimaad u soo doonta waa qayb ka mid ah dadaalkii aad nafartay in loo galo sidii loo hagaajin lahaa cusbitaalka guud adeega uu bixiyana kor loogu qaadi lahaa waa qayb ka mid ah qaybo kaloo badan inay jireen waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Mas'uul Cabdi Hoggaamiyo ee ku dartay budgetkii sanadkan sanadkii hore 2018kii inaanu qaybta cusbitaalka ka hirgelino waxaan kaloo mahadcelinayaa UNFPA hay'adda leedahay oo iyaduna waxaan aad u buurayn laakiin waxtar weyn lahayd nagu darsatay oo ka qayb gashay mashruucan waxaan madaxweynaha kale kugu mahadcelinayaa dadaalka badan iyo go'aabada badan ee hadii jeer naladu taagtay inaan cusbitaalka ka bedelo adeegu bixiyana aan kor u qaadno madaxweynaha sida aynu hore aadna nagu go'aabisay magaalada waxay u baahan tahay cusbitaal labaad oo guud waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Hargeysa inay ka qayb qaataan cusbitaalka dhismihiisa iyo hagaajintiisa iyo daryeelkiisaba madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka warramay qorshaha xukuumaddiisa ee lagu damacsan yahay in adeegyada caafimaad ee dalka dibaddiisa loo doonan jiray in dalka gudihiisa lagu fuliyo si qarankani uu guul u gaaro dhismaha waardkanina ay taasi qayb ka tahay waxaanu doonaynaa inuu cusbitaalada inuu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aan dadkeenu diyaarad u raacin dad ee lambada waxay qabtaan inta taqaaniin in lagbay ka baxeen dadka India jooga caafimaadka inta barteen bay ka barteen dadka qalabka sameeyayna kuwan qalabka sameeya jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen 9 bilood oo aan ku dhalanay hadana qofka bukaa maanta ee xanuunsanaya marka cusbitaalka Hargeysa la keeno ma aaminsana hatta baarida ma aaminsana iska dhaaf qaliinka waxa laga yaabaa wax yar oo fudud oo dhaqtar kasta qaban karo in la waan dhufay waa dhibaateenaas waxaanu doonaynaa hadaanu caafimaadka wasiirka ku-xigeenka dhakhtarka neeraska maamulaha adeegaha caafimaadku inuu xilisa saaro inuu dadka ku soo celiyo inay aaminaan shaqada qabanaysaan inay mid inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo waxaanu u baahanahay inaan bedelno dhaqankeena shaqaalaha caafimaadka sidoo kale kabuleyska sidoo kale ka shaqaalo dhan ila dadkeenu adeegnaa soo maaha adigu waa taabtay waa toojeeday mushaar waan sar ma qaadid dalkaaga sidaa khutar laakiin waxaaga waxa dilay habka aad u dhaqmayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu yiri wasiirada ama ba sabar isla raxsadkiina ugu horeeya gari soo maaha waxaan ku amray markay bukoodaan halkaas la dhigay waa rigsi weysa waxaan ma isma madaxweynuhu halka xarsoo wala la cararaya dadka la hadla dooyo dadku ma aaminayadii waxaanu deenu iska bilowna hadaynu isaminay weena meen qoraysa haduu askarada filan baan u cararay markaan xarsada no halka lagu qalaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi dhagax dhiga kadib waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa
mid kamid howlwadeenada caafimaad ee isbitaalka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoonsiisay bilad sharaf iyo shahaado sharaf ay ku maamustay socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gaalabixiyay gobolada Bari ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan safarkii uu ku tagay jiidda tukaraq ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidda hore ee bariga jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku booqday Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.